محاد كلا سعوطا ودا شغين تكده حيسا سومالي لان يو مدحوينها مامو القبليت كبدلان ميو كهد لي سعيد عبد الله داني وحانا يسكو غين مدحوين موسى بيحي عبدي ورصحافظيت كداني ولا سوغا يي مددور ساعدودا سلوغا چرچاروه قيبها عن سومالي لان رالي جيلينين وربحينتي ننها يينو داها كغرغينا حقيقوين كاقر صون اكده حيا مدحوين داني يكموريه دا سومالي لان war saxaafadeed huri weydo ahaa oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku horyimi warbaahinta ayaa saacada qaatay si looga jarjaro hadallada aan raali gelinay Soomaaliland waxana dhinaca telefoonka si joogta ugu wada hadlaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Saciid Cabdullaah Dani oo ka wada socda xaaladda magaalada Lascaano oo ay xarunta gobolka Sool سعيد عبد الله الدني أيا سدد بنو دور حلو موتيين كتناسلي قد يد قبل قصول وحنا أوشيغي داد كديغان كاسدقاني وحي أي دون يان إن إيقنا الرالي كيهين إساقو الرالي قيلين أيا شعب كقبل لدى أوما ملوك النول أيا وحا أوشيغي بدلان إن الدفاعي سو قد يد قبل قصول هسي أها تيارين كان أيا الإسلوغا مدحوينها تموريادة سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي تانينا waxay ka mid tahay dib u gurashada siyaasiyinta maadaama uu sugayo in dib loo doorto Saciid Cabdullaahi Dani dantiisa ayaa ku jirta waqtigan xaadirka ah inuu shacabka raali geliyo meelaha ay doonayaan uu ka hadlo isaga oo duur xulaya aan daaha ka rogeyn mowqifkiisa dhabta ah ee ku aadan qadiyada gobolka Sool maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa waxa uu sheegan jiray gobolada Sool iyo Sanaag waxana uu madaxweyne Dani sheegay gabiye aan bayno ku qanacsan yahay waxa ay doonayaan dadka reer Sool gobolka Sanaag iyo magaalada Ciiri Gaabi ee xaruntiisana waxa uu sheegay in Soomaaliland kamid yahay nabadgelyana ay ka jirto madaxweyne Dani oo shacabku ay hadalkiisa siyaabo kala duwan u fahmeen ayaa xaqiiqada uu ku qotomay ahayd inuu ka tanaasulay gobolka Sool iyo qadiyadiisa waqtigan xaadirka ana maamulka ay tiisada cusleysay oo ay ku kala duwan yihiin qabsoomitaanka diiwaangelinta iyo sida oo kale siyaasadda ka taagan magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani oo war saxaafadeedkiisu huri weydo ahaa ayaan haba yaraatee ka hadlin waxaana isku ogeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxana uu si duur xul ah oo dadban daaha uga rogay Mr. Dani inuu ka tanaasulay qadiyada magaalada Lascaano oo ay xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed